shanta jaaliyadood ee Minnesota ku nool aan gudoomiyahooda anigoo ah Fawziye Xaaji Aadan oo ah musharax aan doorashada soo socota ee madaxweynaha ayaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Minnesota labeentii iyo jaaliyada aan Minnesota dadkii horwadanka u ahaa caawa meeshan ayay ku dhan yihiin rag iyo dumarba waxaan leenahay Fawziye waxaad u timid jaaliyadaadii ummaddii Soomaaliyeed supporterskaadii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan soo siyaaratid garabkaadan taaganahay ku soo dhaweynayna si wanaagsan oo kalgacal iyo laab kashi iyo laabta lagu soo dhaweysaan mustaqbalka madaxweynaha dalka Soomaaliya hoggaaminaya xisbiga NDP Fawziye Xaaji Aadan waa prominent haddii noqoto xagga Soomaalinimada istutaga iyo abaabulka ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda halkan laguma soo koobi karo waa secretary of state kii hore waa dhaqaniyahan waxbarasho dhinacaana ka dhisnay gabadhina ma jirto waxaan kale ummadda u rajaynayaa habeenka sabtida waxaanu qabanaynaa xafladii ugu weyneyd Fawziye waxay nala joogaysaa shan habeen waxaynoo dhaafaysaa Washington halkaa waxaanu doonaa abaabul weyn inaanu muujino gaar ahaan abaabulkaasoo tusaya ummadda Soomaaliyeed haweenku inay yihiin lafdhabar midayn karta ummadda Soomaaliyeed nabadgelyada qayb ka qaadan karta bulshada dhirta iyo daaqa wax weyn ka tari karta abaarahan nagu dhacay isba jooga wax ka bedeli karta maanta waxaanu u baahanahay rag maaha waa inaanu haweenka taakulaynaa in Dr. Fawziye sacaadada wasiir ayna la joogto ayna tahay gabadh ugu horreysay oo gobolka noogu timid oo u ordaysa madaxweyne rool model u ah gabdhaheenna u ah oo halkan ku dhashay ama halkan ku koray marka Fawziye soo dhawow xaflada habeen dambe ah oo sabti ah baanu isugu imaanaynaa hadii aan leedno marwo walaashay mar eedaday mar hooyo Soomaaliyeed mar leader Soomaaliyeed oo awood leh mideyn kara shanta Soomaaliyeed mideyn kara ummadda maanta kala daadsan ee dowlad goboleedyada u qaybsan murti iyo maskax iyo cilmi baayogeeda waan ka akhrin doonaa habeenka xaflada Soomaali way u baahan tahay leader aqli maskax iyo awood iyo experience leh wadi karana waddankan saljuglaha waa hore u dhacay raba driver fiican oo meel gaarsiin kara insha Allah soo dhawow Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan magacayga waxa waaye Samir Cali Iimaan waxaan maanta meeshaan u taaganahay eedaday Fawziye Xaaji Aadan oo soo dhaweynayo ani iyadana meel baan wada taaganahay markay noqoto qadiyada Soomaaliya Soomaali weyn baan wada nahay marka eeda waxaan ku leeyahay welcome to Minneapolis aad baan soo dhaweynayaa Fawziye Xaaji Aadan qabille Fawziye Xaaji Aadan qabille aad baan soo dhaweynayaa ku soo dhawow magaalada Minnesota Minneapolis mataanaha marka de waxa weeyaan anagu Fawziye waan ku kala duwan muuqafka laakiin maasha Allah waxa weeyaan still haddana waanu support garaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka maasha Allah tabaarakallah marka aad baan soo dhawow Fawziye soo dhawow baan ku leenahay dhamaan gudoomiyaha jaaliyadda iyo dhammaan Martin iyo magacyadii oo dhan ma wada qaban kare ee aad iyo aad mahad kulli dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya intiina isoo dhaweysay sidaa diiran ee quruxda badan isoo dhaweysay xurmada iyo karaamada iyo qadar inta leh aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya ma ka hadli doono caawa wixii aan maaragtay ii geeyay inaan madaxweynenimo doono iyo waxyaalihii baahida dalka iyo wixii habeen dambe insha Allah baan ka hadli doonaa laakiin iminka waan aad iyo aad baan idxaan idin kaga mahadnaqayaa Minnesota mar horaan imi weli xusuus dheer bay igu reebtay waagii aan Xasan Sheekh la socday sidii aan noo soo dhaweyseen iyo quruxdii haddana jaaliyadaha Soomaaliyeed waxaa tihiin jaaliyada ugu quruxda badan ugu tayada badan runtii muujiyeyna sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed inay wax qabsan karto Soomaaliya aanay dagaal uun ku jirin ayaa meel walba ka dhacday aad baan idin ku hambalyeynayaa waana ku mahadsan tihiin maalinta sabtida ay nagu soo foodleh bishinu ay ku beegan tahay bisha labaad shanteeda 2022 ayaa lagu wadaa dhabaltiri hotel oo ku yaalla xaafadda Belmonton ee gobolka Minnesota inay Marwo Fawziye Xaaji Aadan ku qabato kulan ballaaran oo ay kaga hadlayso qorshaheeda siyaasadeed maadaama ay tahay musharax u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya